ده غشاني سيد عيون افتيني وقلبي قواك وديني يا خيو سيدي أبد أندلي أو كلان دبو جالي استاي روح قد تحتالي ونمع دوان كدو Mantuni dalla guno lugu ke baderia khe Na hambara fai ola guma oga ta maqula il kade Rabbi bai subu dele tiray milade Kulanti waxaan wareegsana khiyarta sharaf damudan in daawanaysa ay ku soo dhawaada barnaamij gaar ah waanu ku eegi doono safar dheer oo ay qurbajoog kayimi dalka dibadiisa oo u dhashay deegaanada Buume ay ugu kurgaleen xaaladaha aasaasiga ah ee ka jira ee deegaanadaasi waftigan ka socday jaaliyada qurbajoogta ee deegaanada Buume uu hoggaaminayay gudoomiyaha horumarinta waxbarashada ee jaaliyada ee Maxamed Faarax Maxamuud oo fadhigoodu yahay dalka Kanada ayaa safar dheer waxa ay ku kala bixiyeen deegaano ay ka mid yihiin degmada Buume Buura Wadaal Ferdidin dan Karankarfood iyo waliba deegaano kale oo ay halkaasi kulamo kula qaateen dad bulshada ku dhaqan deegaanadaasi waxayna indha-indheyn iyo kurgalid ku sameeyeen xaaladaha aasaasiga ah gaar ahaan dhinaca waxbarashada ee safarkan oo ugu horeenba ka bilowday ee geedka iyo cada oo isagu ku yaala duuleedka Waqooyi ee magaalada Garoowe ayaa waxa ay waftigu uga mambaxeen magaalada Buura Wadaal halkaas oo ay ugu horeenna kula sii kulmeen maamulka waxbarashada iyo waliba ardayda oo ay kaga dhageysteen warbixino la xiriira xaaladda iskuulka iyo waliba bulshada ku dhaqan ee magaalada Buura Wadaal oo ka mid ah deegaamada Haaruun Xasan oo aan u maleynayo inaad dadka ka bilowdeen kormeerkiinii aad u socoteen deegaanka Buura Wadaal hadda waxaanu dhex joognaa iskuulkii waad arkaysaan sida uu la muuqdo ama sharafta uu la muuqdo waa mid aanu anagu wax ka qabanay idina aad mudan tihiin oo waayo waxbarashada waxqabadka koowaad idinka ayaa lahaa oo qabtay oo inay sida tan maanta muuqato kuwana iyo ilaahay walaalayaal taawan idin ka hambalyeynaynaa dhammaantiinba gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenada iyo dhammaan jaaliyadda oo hadda rag fara badan ka madayaan iyo dhammaan raggii iyaga laftigoodu deegaamada joogay oo danaynayay cid kasta oo deegaamada wax ka qabata waxqabadka laftiisana nagula jiray walaalayaal ee waxaanu hadda aan idinku soo dhaweynay hambalyo iyo salaam waxaanu jecelah haddii ilaahay idinkan ka dhigo waxbarashada sidaa aad u qabateen inaydan ka caajisin waayo waxbarashadu waa shayga keliya beeshu ama ardaydu ku gaari karto waxa halkan ka muuqda oo ah saddexda fasal marka aan idin faalleeyo waxaa wax ku dhigta gelinka hore shan fasal waxaa gelinka dambena kala saddex fasal laba fasal sidaa daraaddeed waxaa gelinka dambe u dhigay inta waxaa jooga afar macalin iyo toddoba fasal way kala badan yihiin waxaan u baahanaa yareeda naga taageertaan xagga macalimiin anagoo jeclin badan oo intan hadda kasii badan inaanu ka soo xareyno animaalka ay raacaan waayo animaalku waa wax dhammaado abaari dhammayso tacliintu waa wax ilmaha anfacaya idinkana waxaan idin toosa iskuullada aad aragteen ee 300 ayaanu hadda ka dhowr jeera ku hadalnay dhammaana jaaliyadda meel kastoo ay joogtaan ku codsanay inaan intiinan hadda ku hawlan lagu sii dayn ee guud ahaan jaaliyad ay ka qayb qaadato ismaha iskuulka oo wasi aan babaxay degmada Buume oo ay ku sugayeen dadweyne aad u fara badan oo ugu soo baxay fagaare ay ugu talagaleen inay ku soo dhaweeyaan Maxamed Faarax iyo waftiga la socda ku soo bandhigeen halku dhigiyo ay markaasi kaga mahadcelinayaan waxqabadka jaaliyada ay degmadaasi ka geysatay dhinaca waxbarashada.
هذا بدن ماشان وما إنه فدينا وحويان وحن سود ويني وسود ويني رجع أوضع قرن إنسان إنه كد يمي تشالية دتي بد رنتينا وحويان كوحدي وقبض نيد تشالية أحيد دبده إنه كتمي وحويان وسود وادن ولان نهاي دولكو ودولكيني ودتكيني وحويان والدين ترسنيي رنتينا وحويا رجع وقوة قبض بدن تشالية دبده حقا هرومركا يوح برشادة ويرقان ويكمبيني سيدا محمد فارح سيدا الضال وحويان يو عبد الرساق وحويان آدياد بمهسيهين وحقبط كودي يهوشودي يوحودي وإنود دميان هنتي شركة وين بايين لقمان دونا لقمان دونا إن شاء الله هنا وحويان دقان كان ويمريان سيو أركان een horumarka ka jira wax barashada iyo deegaanka siduu yahay een way mari doonaan insha Allah waxa weeyaan marka inteenaan waxa nasiib u helay inaynu soo dhaweyntii dadku soo dhaweeyay aynu uga mahadnaqno runtii in aad meteena dhulka aragtaan oo martaan aad baan ugu faraxsanahay waxa idin noqon doonta awl afba wax la idin ka sheegi jiray jaamacad in ay idin noqoto maritaanka dhulka amaraysan ayaa laga yaaba waxa weeyaan waxa la socda odayaasha een maxamed beldaache maxamed beldaache farax beldaache maxamed farax waxa weeyaan waxa دي سود وادن ودلان هاي حتى عليه إن شاء الله صادي دهرنا وين حسابا في ليا وحكلو أنا راح ده هذا الكران مايو هن هانتي آدي آدي آد باني كم هاد علينيا يدين كوردن مارك سود وين تن وعن ونور في دسان وحلا في الكرماها وحن تعبير هن هانتي عن مارك تبقى كعبير الكرمانتا ما فرحدة أن ما ركتم حواها أن دت كيجي يدل كيجي يدجان كيجي أن قيمي أنا جي يوم ما ركتم حواها دل يرد كله أو ما ركتم على صعته مركا كلي أن واحد سوى كقيمة بدن برشدة أن ما ركتم حواها أن يعني أن ليس دت كسبرنا يو أن سيدا نمر حبي إنسان een waqti geeyo kulay waa iska gaabna haddana waxaad u maleysaa in xogaa uu si balbalaaran doono waayo tan naba soo marin een horena naba soo marin ma sha Allah een degran ma inaad maaragtay doonaysaan inaan maaragtay buu aan degno ba filaya siyaasadda aan ku soo biirno laakiin waxaan wax oo wax ma xisbiyaa nin minister ama nin maaragtay waxa ay maaragtay waxa madaxweynaha manihin waxaan nahay dad jaaliyada qurbaha ka tirsan oo dadkoodii iyo deegaankoodi soo booqday ayaan idin ka mahadcelinaynaa soo dhaweyntii faraha badnay walaaltinimada ahayd ee helnimada ay dadku muujiseen tani waxay markaa muujinaysaa barka cajaladan waxay tagaysaa jaaliyada dibadda danta ugu weyn aan kale inaa jalada waxa weey dadku inay arkaan waxaan deegaanka muddo badan iman oo dadka deegaanka inay arkaan xaaladaha ama waxbarasho ama deegaan ahaan ama dadku ku sugan yahay marka haddii ay ku darsoonto soo dhaweynta ay arkaan marka socodkoodu ku badan doona ilaahay duu yiraahdo barke waa runtiis maxamed sidoo tan waa sidii siyaasadda soo dhaweynta حسن واسكن هو كل هذا محاكم بغينا محمد بلع سنة المصاب بيرسان مركنا هذه أعداد ما هتسنتين وشركة صندوقنا وحبنا بين سؤالنا دوننا شركة دبيتنا هذا الكلام دوانينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شنو إذا زي كده من وفتك هو حاي إن ده إن ده يكر مراكوس وسميين جوبها وحبر شدة إذا كان كاسي كويا لا يجو وهرن تجاي دكسي جاهوسه ده عبد الله إبراهيم الغسوة كده جزتين وربحيلا لحيلا حالا دا وحبرشة إسكول كاسي إسكول كاني وحالا إلى هذا إسكول كهوسد دوسي كهوسد حيو عبد الله إبراهيم بالله إسكول كاني وحكا كوري هاي وقولي اللي حدني يستيد عرضي وقايب سنة السقال السديد فصل
هواد إلى فصل كسديدات هواد إلى فصل كسديدات أيوه قيف سما بقول يليح ذن يستيدات عرضي بعنا نفتح تضبات يافر وابره سقاشن يافر نواويل سؤال كنت أسوق قيف سما سديدات فصل وي معلمين تكاهر بشاوال إحنا علي ومملوك معلمين تاس نحلقه إيردكته ومعلمين فرناهان تي ليفل كودا وحبرشو وسكندري ليفلي وطانا التوابر لبس ها جيتك ليلياده كام عادن بلا معلمين تاي كسوكين لبس هون سنة بلابا بلود لسدح بلودا يمكتين التوابر كاقالي قابل سومرين maantii iskoolkan ila waxaan galaa 8 aroornimo waxaan ka baxnaa 6:20 6:00 baa ka baxaa marka maxamed iskoolka waxa wadintiisi welcome sheega ku wadeen iyo si kasii badanba inaad ku si wadaan wixii idan ka maqanna iyo waxa weeye saa u sheegtay dadku waa dadkiini waa ardaydiini waa dhalinyaradiini waxa weeyaan meel kale aad uga baxaysaan ma jirto waxaan idin ku boorinaynaa qayb kasta oo waxbarasho u baahan tahay wixiina ka dhiban inaad u dulqaadantaan ardayduna waxa weeyaan iskuul kasta oo jira wuxuu ku magacaaban yahay ama sharaftiisu ay huwan tahay waxa weeye waa macallimiinta arkuwa waa kuwa beledda saa iyo saa waxaan rajaynayaa inuu ku maartay iskuulka iyo waxbarashada gacanta ku haysan mid tilmaan wacan le inay noqoto dhinac kasta way ka dhisan tahay ayaa lagaba maarmaan. Horta tacliintu waxa weeye qofka bini'aadamka ah inagoo hadda arto waxaynu ognahay war halkaa waxbaa ka dhacay oo yaa sameeyey jinni baa samaysay halaga yaabaa kan sameeyey inuu yahay 12 jin ama 20 uu ku dhow yahay ama uusan kaba weynayn hadduu mutacallim yahay waxaa hubaala inuusan waxaa sameeyeen waayo tacliintu waa gaashaanka qofka bini aadamka ah ka celisa xumaanta mustaqbalka wanaagsanna u horseeda oo nolosha ay ku jirto boocame iyo degmooyinka la xiriira odayaasha ugaasku oday u yahay madaxweynaha iyo shacabka reer boocame oo dhan siday isugu taageen inay wax u wada qabsadaan nabadgelyada ugu horeysa waxbarashaduna ha ku xigto waxaan rajaynayaa in ay buseeshin ama makaanad aan la fili karayn xaaladda dalka marka loo qiimeeyo ay joogaan ama waxbarasho ha noqoto ama amni ha noqoto ama isku xirnaan iyo walaaltinimo ha noqoto anigu mahaddaas maanu istaagay inaan idiin naqo waxaan rajaynayaa inaad hore uga sii socotaan maahaan in aydaan dib uga noqon jaaliyadda diban haddii indhihiina idiin macalina maxamed oo oday iyo dool iyo cabdirasaaq anigu hadda waxaan ka tirsanahay reer boocama ka tirsan ciyaal xaafaan ciyaal xaafar xamar ruuxaanti waxaan rajaynayaa in aynu iska kaashanno wax allaale wixii aynu u baahannahay oo dhan. Sidoo kale waxa ay tageen dugsiga sare ee Faarax Saleeban oo isagu ah dugsiga sare ee ku yaala degmada Boocame waxa ayna ka dhageysteen warbixin ee maamulka iskuulkaasi heerka waxbarashada sare iyo waliba caqabadaha haysta iyo haatan halka ay wax marinayaan. Si farxad iyo maxaan ku dhaxdaa rayteenid kusoo dhaweynaya dugsiga Faarax Maxamuud Saleeban Lacsar oo iskuulkan taariikh ahaan waxaa la furay 2004 waxa ka baxay laba form 4 ayaa ka baxay form 4 kii saddexaadna hadda ayuu diyaar yahay haddana waxa u dhameystiran afartii formba way dhiganayaan indhihiina aad ku arki doontaan formwanka waxa weeyaan hadda inta maxaan ku dhahdaa 8 bay ahayn 15 baa intii hadda soo noqday fasixii laba gabdhaca form 2-ga waxa weeyaan 18 isagana 6 baa gabdhaa form 3-ga ayaa ugu badan oo 25 arday ah laba gabdha tahay form 4-ka waa iyadii qolba qolada ka dambeysa xoogaa way ka sii korodhaa marka
isaga ugu yar oo ah 12 qof ee lix macalin oo maxaa ku raahda macalinti senior ka ahayd ayaa wax ka dhiga ee macalin kasta oo ku dhiga major iyo minor aan runahantii iskuulka aan xaaladdiisu waa guud ahaan waa sida marka macallimiintu waxa weeyaan runtii maadaama ay macallimiin senior yihiin waxaan ku dhahdaa inta badan waxa weeyaan jaaliyaduna qayb bay dawashaa iskuulkuna qayb bay dawashaa marka waxaan ugu mahadcelinayaa maxamed oo ah guddoomiyihii waxaan ku dhahdaa noo joogtay intii hore oo dhan waxaan ku dhahdaa dhibaato badan bay jirtay laakiin waxa weeyaan dhinaca waxbarashada wax weyn buu intii uu hadda gacanta ku qabtay ka qabtay wax ilaahay loogu mahadiyo annagoo weli aan baahidayadii aan weli ay jirto laakiin waxay intuu gacanta ku qabtay waxa weyan sustainable buu ka dhigay oo wax joogto maxalliayaale qaar baa waxay qabaan haddii dartada aad jirtaa oo raggeenna oo aan waxbarashaba kama jirto rag raggeenna oo banaanka jira baa taa qaba soo ma gara qaaraanka waad bixin doontaa maanta laga bilaabosoheelbuucaa hal jenmani keligii baka jooga anu markaa waxaa aaminsanahay ilaah aan horta ashhadooyin arkay halka soo baxistay miyar waxaas sorenaa kaa dhexda miyar waxaa jakharinaa oo nairobi hadda uguursiyo ayaa seti oo laga soo celiyay federaal shaada laga soo saxa marka uu america ku socota marka hadda fikrad kale ayaa qaatay odayaashintan dhan hadda markaa soo raacayn fikrad kale ayaa kasii qaatay kusii xoog qaaraan kale waa la markow waxa weye ninkii aan ogeyn inaan waxbarasho ka jirin muuqaalkaa daawo maanta muuqaalkaa daawo oo wax ku bixi oo wax ku horumin waxa weeyaan ragga ilaa intaas soo wadeen aada iyo aada bay umahadsan yihiin dagaal bay galeen aada iyo aada bay ugu dagaalameen gaar bay rag gaara ku tahay haddeertada aynu joogno xoog ogaal baan anigu waxaanu doonaynaa ragga mudan abaalmarinta loo xatir sharaf inaanu ku qorno derbiga ay ku dhigan tahay ayaanu doonaynaa nin kastaba marka tilmaan inoo yeesho baanu doonaynaa waa duunyo wala xisaabta ugu dadaala sida asaakiin inaad aqoonta kaga adkaataan intifaacsigadhinaca kale waxa ay booqashooyin ku tageen machadyada islaamiga ah ee lagu barto diiniga oo ay kula kulmeen maamulada iyo weliba macalimiinta العلوم الشرقية والعربية حضر كلي هل فترة أو سنة كان في الدكسية تلوقني صلح طونك تلوقني أقل طونك ملو بيس التالب بقوه ريان دي تبقلوبين وأرضو يمتحن كي كصون وضي التالب كل بعض أمرك هذا بلوء قيبها وكوكوبية هنا وبلشدة الأمان تيدا وكفا إلي ستاء وأرضي دي سكولات كما قيب تسرها النقطة ما قيبها لحسن وغير ما قيبها وصان وغير تدكا كلي يقول سكولة عندك وكفا إلي ستان bulshada kale ee dadka waaweyn ee dumar iyo ragba waa ka faa'iidaystaan gelin hore maalintii waa la galaa gelin dambe waa la galaa fiidkii habeenkii ilaa cishaha waa la dhigtaa duruusta ilaa saddex gruubba hadda qaata oo qolo yaro sarreysa iyo ilaa duruus maadooyin toban maada qaata iyo gruub ka hooseeya iyagu waxay ka dhiman shan maada qaata iyo gruub dee uu hoos oo bilowa
حقول اسم الله على قيمتي قرآنك أو يوم الفصل أقاره أو قراءاتي يعني قرآن قرآنك أقاره أنت هسه بقافك هسه وأشق يا معك وإلهي ما هديس كله أنت هذا وصعوني أنا آدي آد بانس إلهي سبحانه وتعالى ونوجد كلي سامي فيلم سيكسي بالاربع مدايم وفي كلي يوم القاضي مركا قافك وفصلان هذا صدق معلم بانك وهو يكلنا وأنت هسه شر بقصون الله قلنا كورونا صدق تبع قلنا تضامن يهمنك يا قافك هسه وسلا هذا نظام في دراسة وصعوبة قبل عرفي دكولي باهيها وباهي ودوشي دانو وقلو كتر واكرو اسمه مضح بانانو معانها وليه يمالي فسلاو دي قلو يكريسان وقلو ملوغو طلقالا يو اه يعني حافظ لوغو طلقالي دراسي لوغو سي لكن دان تاون باك الفتو دي باهي دي باكين تيموح لوغو سي بلاو تاسنا اولو والي سعوتين هادان كولي هكا سمرا يقاف هاسو سعلا حاجة كريد دي كولي واهو بلو اه ويسي بلاران دون تايو معلمين تلوم بلاوي إني باهي كسي بلوم بهتو وحصوصا وليلا كرا هذا نوعي الموقعات هذه. إن هذان إن قلوا الحين تدوسه هو تدوسه هو صدق حلوي كريلس كسوه كواد إلى السجدات مي وحياة ما هو لك تنوع حوي وتوين ما دو أبدا غير كله إن تون كان ما دو حوي تدوين ما دو إن سكولا عادي على ولك تون يو ما دو الدين جاي وأنا هو كل إني وأنا كل عيهم قصمين أول بعيد أو كتشرت تربية دي العرب جوا أول بدين إسكا هاي بس أنا صدق مدام وقصة درني باحكي محاو سيادته دين تأوى أول اسمان وهذا من ضمن مسلمين الحين وهذا كورن بيش ما حد بقوله يقانه ما قال هادر يلا قرن ما يهديه سكول خدي يلا كاك وعبد الله الهادي يعني ما حد بقوله يقانه وحنا صويت كتب تعبدين عن ودرة يبقى صويت مركع فصلت وكوا دي الاستدان ardayda dhigata waxa weeye 132 arday ba hadda imtixaanka hadda u dambeeyay faystay aan hadda imtixaanka ay ku maqan yahay dadka oo qabaan ee isbaha la gala waxa weeye maalintii 6 soo qaadaga marka laga saaro khamiista oo 3 isood la gala iyo jumada deeyno suuliina ayuu nasanayno aan macallimiinta ka hawl galay meesha waxa weeye waa 6 macallin oo maamuluhu ku jiro macallin aan macallimiinta ka mid yahay aan tuxu qoyaa wax ku hawl galo ama boos ku hawl galo waa iyo tagi doonaa halkan lagu helay wadani muqdaan fariya wadani filmaale waa shan qol oo tuxu iska leeyahay iyo hal qol oo kara intaas oo ku hawl gala aan sanad ki hal sanayna ka bixin wax sideed oo ka bixin hal sanay ka bixin hadda waa tuxu iska bilow waa taqaan tuxu iyo horima waa dar waxa aday waxa ka xadayo sideed ka qalin jibi marka adeeduna waa yeeshay waa 132 kooton iyo 3 ba gabdha ah 29 waa wiil 132 kooton iyo 3 waa kooton iyo 3 ba gabdho 29 waa wiil marka waxa ay ku rooday su'aalaysan baarkii maxaa waxa jiray dugsiga wixii baahiyaha inkastoo aan dafray inay kabaradu isha macalina warna dhafoor buu ku yalaa warka dhafoor buu ku yalaa marka insha Allah marka ka waro oo baqwaan sa baahiyaha ugu badan ee dugsigu baahiyo waxa u baahan wax kamid ah dal fasalada qaar baa laba fasal oo fasalada u yeer baan suqul fariisina oo laba fasal saan shiraad iyo afraad oo kale isku qol ku jira ee xisadi afraad iyo shalta ahayd ee rabeen oo hal fasal qaar laba fasal aan isku qaadanay saasina way ka bidin weeyay ogaada ogaada wax loo ayaa waa qonte ogaada iyagoo oo safarkoodan sidoo kale ku tegay dugsigii farsamada gacanta oo haatan burburay isla markaana dhismihii oo ka muuqdo burbur xaal leh shuruucan waa afartay boo qayb waxa weeyaan waa guryo staff rooms iyo maxaa ku dhahdaa laba guryo filooyin oo maamulka loogu talagalay qaybtaas waxa weeyaan waa maamul waa staff ka iyo madaxda marka meesha oo shaqo marka diwa laba filo iyo waxa weeyaan midkiiba wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo gudda macra store chico iyo fadhi aan taarad iyo fadhi iyo musul intaas ka kooban yahay waa laba guri kan kale way kala gooban yihiin waxa weeyaan staff ka meesha ka shaqeeya loogu talagalay marka caawiya waa laba loo hadda kuwa kale saddex ka yihiin waa laba qol stool iyo qaybta dhexe
وحويان عفر في السر ووين وحبرش الله بطلقة صدح حفيس ومعمر صدح قريو يرير وفاق 4x4 وعاد لعمل شكوه يرير ويقع استولي قال لي انتر وحنا قرقان محقرة في التيمير وعاد وعاد علاقة الولد اللي يجري يو في المضي قيب تصنع قيب تبعه قيب دومس وقريو الاستحذاب اجري وعفر وعطعة قيب تيمو وعلاب القريو بعطان سلوات بيقعد قريو جدا هذا كباستي أو صدح بقول إيه لو عطان قف دي سببي ساعة كان حلا أيه لو تلقى واحد كده تياتر لا وين وين وهذانا لاينينج حبرا وحكرزكي وشيراركي عمتدي واحد لو تلقى انت سوكا كومية ضيع كل عيوة وحبين وليها من على لي سايك كده دويش هذا ميش كريسي وحد مدين دربية دولي هي فرصة قصوم مبايا شين قدنا معاك رح شين قدنا تشع سنة يبقى ماشا لسالة وماشا دويل حيوقان بقى حنا عارا دويش أسايبه مبويسي وقت واحد مركا والحيوق بقى هاي هاي شين قدنا لقوة لقاضة محمد رحضا الكتريس تجي نوال بابيو اسمه بيه داقده هي البابد يسيلك انت سبعين هذا هو استيميشن مارك القياسة وحوية بغير $100 مارك كرونتانو مارك جنريتر بورية هو مارك مقال هذا بابا يارتايو ايه هنا وقلو بيه نوع لوسو تشيدي اخرش وخير عني انت يارتايو وير كان لوسو تشيدي لا يكنا شركة لوسو تشيدي هذا مارك انتنا ريتر هو وين سنفي وان هو الوالا كفتو بكرا بو حصولنا هذا ريال بيجن وبس نوكسو بورية een hadii aad degan oo dadkan degan ee suuragal ma tahay in maareeyo oo ay laga saaro ama ay ka baxaan waxaan maleeynayaa in maareeyo oo ay gaasna ka mid ah soo suubo insha Allah tasmo هذا قحطي وعوين إن مددا هاي مرتين إن وحلاط يعني اللي أقول يا كذان كرميركا وفتيجا كومي كانوا كليا وحبرشدا وحايسيد وكلتا جان MCH كا أما قبطة عافمات كي هو يدا يللان كا هالكاس هو يدا ناي إند إند يين MCH كو قبطة مرتوا وحلو حنا نيا عروض يدو مكا إن هذا wax qalab ma yeelo laakiin waxaan ku rajaynayaa inaan dumar ka dhalno delivery ku sameeyno in hadalna waska fadhinaa oo dee wixii kiniinada ay raadna wajiso ma keenada asina بس الحين بدينهم ودوين كان معرفت وأنا رجعنا ملاريا مثل كورونا هاي ملاريا يروح كسابسن كوا كلام حي كسابسين فيتامين يروح حسن وأنا رجعنا فيتامين هي لام هي لام مصلين مين كان مصلين هايبوريك ها كنا عم نحاول نجسك كنا عم نحاول نجسك I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
قبلنا ده قبلا أمرنا نقصنا وا نرسين كواح في بيدي قل كوا بديجة. أيه. كوا كلام ملسوين بهاين. قبلنا ورديال بهاين. قلنا بتشوا قل كلابك. لكن ملاريا دم بالو بارا خلوا ملاريا. هذا هو هنا هو بحنا حوي قل كي أن ديليفري قريون أرتي ويريني واليف قل. أن قل كي ديليفري قيان دم مركلا قدرين لها. قلب كي دم مركلا قدرين لها. حيا لفرا بدن بلو بهاي. ده دوت ده براي بتشو. ده درس تحت الدوت. أمره نارس كاي لبا قبل ده عصيو. سندس ليلا.